مسؤولين توسع رئيس وزارة شغل قلين تعريمها بالشدة يقيس كي سومالي لان يامان تحرون توسارة داسية مقالة هرقيسة وحي كلا كلا قادتي هايدها عالمي غا يسودو كالكوة محاليقة قيبتك اها قيبتك اها تاكولين تداد كي وحي يلدو كسو قاردي روابك دوفان توتير دوان كدوفتي حيبها قلبيت كي سومالي لان كلا كنو لبدا دين عايز كقوحو قريسين ين حالة جد اي دوني يداد كي وحي يلدو كسو قاردي دوفان تاسي ايا وحا وربهين توغا وربحيسي وزيرك وزارة شغل قلين تعريمها بالشدة يقيس كي Soomaaliland hinda jaamacir si gaani waxaan ay jiree kulankeenan maanta ah waa arin laba arin ayuu isugu jira mid waa kulankeeni caadiga ah ee aanu hay'adaha local ka iyo international ka ba aan wada lahayn waan idin ka mahadcelinayaa runtii wada shaqaynta joogtada ah ee iyo sidoo kale gurmadkii iyo damqashadii aynu la wadaagayney walaalaheena ay dhibaatooyii duufaanadu ay haleeshay ee waxa runtii aynu ka argagaxnay dhulka go'ay ee xoolahi iyo dadkii iyo beerahiiba ay wada degeen ilaa deegaanka ay isu bedeleen ee anigu rajaynayaa inaynu taana sida ugu haboon aynu uga gurman doono hadii idamka Ilaahay ka dhigo Maxamed Aadan Cilmi Ilkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ayaa asaguna halkaas ka hadlay asagoo deeq kala duwan kala wareegay ardayda wax ka barata jaamacadda Goliis ee magaalada Hargeysa deeqdana loogu talagalay in dhawaan si degdeg ah loo gaarsiiyo dadka ay tabaaladu ka soo gaadhay duufaanta ku dhufatay xeebaha galbeedka ee Soomaaliland taasoo ay ku waxyeeloobeen dad aad u tiro badan asagoo uga mahadnaqay ardayda jaamacadda Goliis iyo sidoo kale cid kasto qayb ka ahayd mucaawinadaasi waxaana hadaladii kamidaha halkan maanta waxaan alaab kaga wareegayna jaamacadda Goliis dhalinyaradeeda oo alaab keentay ay isxil qaameen shaqaalaha wasaaradda ayuuna alaab soo ururiyay en Dr. Abiib oo isna halkan jooga oo kabo ugu deeqay Ilaahay deemada qan dadka muxsiinta wax bixinaya ah en nin jimcaala leeyda oo saaxiibnahay oo hay'adda security ga BRS madax ka oo isaguna lacag $1,000 ah noo soo diray oo aan soo siinay bacaha iyo hudheerka ilaa isaga xeer siiye ismaati kan waxa weeyaan inuu bulshada tusno in dadku wax wada qabsadaan dadkuna dadka wax tari karaan hay'adaha samafalkaan oo shaqeynana waxaan ka wada hadalnay gudigi waftigi aanu dirnay hore aanu dirnay warbixintoodii iyo sidii warbixinihii kale la isugu dubaridi lahaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Goliis oo iyaguna goobtaas ka hadlay waxay baaq u direen dhammaan ardayda jaamacadaha kale guud ahaan ba Soomaaliland iyagoo ku baaqay in si degdeg ah dadkaasi loo soo caawiyo waxaan dhammaan u diraya farin ardayda jaamacadaha ka dhigata Soomaaliland dadka jaamacadda u dhigta way fara badan yihiin ciid ay amarkaasi ka bintana dal banjaas soo qafay noo soo baxa maanta gaabkan ma banaani waa gaabkeen aan isku dayn inaynu kacaan u kacno maadaama aanay dawlad ahaan iyo hay'ad ahaan toona aanay buuxin karin masiibada ka dhacday inay wada daawanay qof kasta bil aadan oo dimi loo damqanaya marka maanta waxa booqan waxa banaan door عبد السلام علي احمد ستار تي في هرقيسه.